degmada Feerfeer Hiiraan ayaa degmo iminka sameeyayso kobac dhismo waxana dadaal kala duwan loogu jiraa sidii degmada ay u dhameystirmi lahayd adeegyadeeda guud sida waxbarashada biyaha iyo caafimaadka oo aasaas u ah guud ahaan nolosha bini'aadamka Jeela Farax iyo gudoomiyaha degmada Feerfeer Hiiraan ayaa telefishinka RTN uga waramay xaaladaha guud ee degmada iyo dhismayaasha ee iminka ku socda degmada iyo waxyaabaha ay u baahan tahay aganahay waa barkad kamid ah baraagii degmada Feerfeer Soomaaliya aasaaskii ka soo bilaawday wax badan ayaa lagu soo indhifaaday waddanka markii laga tago umada joogta ka hayaantayna waxay iska noqdeen sidii guri lagu guuro kala waa baabeen markay baabeen kadib dayactirkoodii koobaad ilaahay maada ka gaarsiiyay dad qurba jooga oo waxooda sadaqaystay ayaa wax ka qabta waa taa dadka u taalo biyuhu ku jiraan oo buuxdo waa xariiriyo ahay asna ma hadal ka gaartay in kale ilaashay shaqdoon faarax waare ayaa xariiriyo ahay meeshan dhibaatada ugu weyn waa biyaha barkadaas haddii biyo weyso oo in lagu shubo biyo weyso kuwa hadda lagu shubay oo buuxda hadda ay ka dhamaadaan waa daldalacaysa haddii biyo weyso gudoomiyaha Feerfeer Hiiraan ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ay degmada ku yeelatay ayaha oo saameyn iyo xaalufin baan ku sameeyay guud ahaan degmada waxaa kaloo jiro dhulka waxa saameeyay ayaha ayaa aad u saameeyay dhulka hadday dalag beero ahayd iyo hadday ahayday dhirti buuraha sadhaw u jeeday oo diri ayaa saameeyay hadii xataa qarihii ukumaha ay cun xataa ayaa marka ayaa saameeyay dhulka degmadana waa arkaysan hadda meeshii joogtay anaga hadda lix bilood wax dhimana joognaa meesha maalintii ugu horeysay joogtay meesha maanta joogtana waa u jeedaan waxay ku joogtana waa sabar iyo ilaahay qadirtiis marka degmadu baahideedu fariin bay ka badatay xataa hay'adaha oo yimaado tuulooyinka tago ma yimaadiin degmada hal hay'adoonta meeshaan timaado oo gobolka ka timaado oo wax ka qabata ma jirto hay'ad kastana meeshaydaan warqad ugu geyn marka waxaan dareemaynaa inay hay'aduhu meelay tagaan meelay dad kala macaamilayiin tan cid lagala macaamili maa cidna uma baahanayso ciddii iyadu iskale ayaa wax ka qabsan doonta ama reer Hiiraan ama hadda dadka ku sugan salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ama warqadaha u geyseen xafiisyadoodana ugu tagteen sababa ay hay'adaha uga horgalayeen degmadan runtii dhismeedu uu noqotay mid ballaaran maxay tahay walaalni anaga dhowr mar aan wax ku weydiinay inaan warqadii aan wax ka weydiino ne sanad cusub aan galnay iyo maaragtay barnaamijkii corona iyo waxyaala noocaasi anaga noo sheegeen haddana anagu waxaanan ilaahay keenin inayna imaanaynaan ognah wuxuu ilaahay ugu talagalana waa imaanaan xuseen cabdi jimcaale telefishinka RTN baladweyn mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac